madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlay shirka daafurka Higsiga Puntland 2024 ayaa dhammaan hay'adaha dowlad goboleedkaasi faray inay ka shaqeeyaan sidii dhammaan shacabka isaga garabsiin lahaayeen loogana fogaan lahaa ka shaqeynta dhibaatada. Dhinaca kale, madaxweyne Dani ayaa tilmaamay inay jiraan dad doonaya inay wiiqaan awoodaha maamulka ee ka jira dowlad goboleedkaasi Puntland, kuna tilmaamay inaysan ka warqabin waxa Puntland ka jira. Waan rajaynayaa horumarkaas socda inuu sii baraaro, adkaynta midnimada iyo nabaduna ay awlowiyaadka muhiimka ay noqdaan oo aan mar walba ku naaloonayno. Haddaynan midnimo helin, nabad ma helayno. Haddaynan nabad helin, horumar ma helayno. Noloshu waa isku xiran tahay. Hay'adaha dowladda ee halka jooga dhammaantood waxaan farayaa inay ka shaqeeyaan midnimada Puntland, nabaddeeda, horumarkeeda, caqabadaha jira si wada jira dowlad iyo shacab iyo waxgarad uga soo jeesadaan. Dadka raba in ay mararka qaarkood wiiqaan midnimada iyo nabaddana aan isku si ula xaajoonno u aragno. Waan rajaynayaa insha allahu tacaalaa in Puntland oo nabaddeeda waarta oo midnimadeedu fiican tahay oo horumarkeedu uusan joogsan, iyo Soomaaliya oo mid ah inaan Ilaahay idankiis aragno waqti aan fogeyn. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaa loo baahan yahay dadku inay mar walba khayrka iyo wanaagga ay fishaan oo aysan noqon dad mar walba sharka iyo waxyaabaha khaldan uun xoogga saara. Insha allah waxaan isu dardaarmaynaa inaan wanaagga ka wada shaqeyno, horumarka aan hiigsanno, duruufaha adag een maraynana waxaan rajaynaynaa inaan ka gudbi doonno. Magaalooyinka dowlad goboleedkaasi iyo deegaanaha hoostaga gobolka Bari iyo Nugaal ayaa inta badan ka soo dhacaya dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah iyo askar kala taabacsan saraakiisha halkaasi ka howlgasha. Digriye Cusmaan Cabdizaka Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.